maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Lixle ee degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa munaasabad sabootin u qabtay ardayda sanadkan ka baxday dugsigaasi iyagoo sidoo kale soo dhaweeyay ardayda sanadkan galeysa dugsigaasi waxaana munaasabadani ardayda loo qabtay kala soo qayb galay maayir ku xigeenka degmada Barbara isuduwaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Lixle iyo sidoo kale waalidiin waxaanay ka warrameen dadaalkii ardaydana ay sameeyeen saaka halka waxaynu isugu imaanay nimi xaflad ku saabsan dugsiga sare ee Mujaahid Lixle ardayda qalin jabisay sanadkan 17toodii 14-15 arday kuna baxay darajo sare ku baxay waxaan soo dhaweeyaynaa ardayda cusub iyaguna sanadkan 2022-2023 waxbarashada ku jira sana dugsiyeedka cusub waxaan bogaadin oo dirayaa waalidkii muddada la soo dadaalayay ardaydaasi qaar kalena waa idin dambeeyaane waalidow allah idinku asturo kuwa dambe hadda kale waxaa leh ardayda u soo dhabaradeegtay ee 12 sano dhigatay waxbarashadoodii heer wanaagsanna keentay ama darajo wacan oo lagu farxo ardayda keentay baana mahadda labaad leh mahadnaq waxaa leh macallimiinta ku tacabtay iyo waalidiinta waxbartay iyo ciddii kale u dadaashay waxtarkoodiba gobolka waxay u soo hooyeen natiijo wanaagsan degmada waxay u soo hooyeen natiijo wanaagsan macallimiinta waxay u soo hooyeen natiijo wanaagsan waalidiinta waxay u soo hooyeen natiijo wanaagsan ayaa waanu mahadnaqayaa ardaydaana hadalkeeda waxbarashada kuwii ugu sarreeyay bay ahayd uguna yaraa ugu tayada habay u baahayd taas waxaan leeyahay aqbalyo aqbalyo ardayda waxa weeye inay intooda badan naga qaabishaan baan idinka codsanayna oo heer jaamacadeeda aan uga qaabishaan ayaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Godoweyn iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadaasi waxaanay hambalyeen ardaydani maanta la sii sabootiyeeyo waalidkana waxaan leeyahay ardayda aa ku tacabteen u dhug yeesha oo dabagala oo ku dhiiri geliya tubta cusub ay gaadheen ardayda ka baxday dugsiga sare Lixle waa dufcadii 7aad waxaan u malaynayaa arday ka nasiib badan ma jirto dufcadda 7aad taariikhda soo martay iyo ta dambeyntii hore soo martay iyo inta dambe inay jaans ka heli doonaan intii hore horta may helin inta dambena ma ooyin heli doonto maanta maalkii darajada iyo natiijada ay keeneen hore arday hore u keentay may jirin waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Barbara Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale isuduwaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Ceynaashe waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay ardaydani ay siinayaan deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda waxaan doonayaa ugu horrayn inaan ardayda u hambalyeeyo dadaalka ay keeneen natiijada ay keeneen inaan u hambalyeeyo aan idhaahdo waa dadaasheen aad baad u mahadsan tihiin idinkiiyo waalidkiin iyo macallimiintiin way mahadsan yihiin waxaan dammaanad qaadayaa aan hortiina ka ballan qaadayaa waalidow iyo dhallinyaro iyo arday iyo macallimiinba ardayda iskool dhammaysatay dugsiga Lixle jaamacaddooda wixii aan waalidkoogu dabaraynin wixii tegaya Barbara inaan mas-uul ka hayano waxaan idinku adkaynayaa aan idinku dhiirigelinayaa dhallinyarada kale ee imaka foonfoorka ah ilaa kawulada ku jira ee hadda keejiga ama meesha ugu hooseeya maraya inaynu u diyaar garowno sidaynu tacliinta u xoojin lahayn sidaynu macallimiinta u garab siin lahayn sidaynu maamulka u garab siin lahayn xafladan qiimaha badan ee loo qabtay ardayda ka baxday labada dugsi dugsiga sare ee Lixle iyo dugsiga hoose ee qolana ay ka qalin jabisay heerkii dugsiga hoose qolana ay ka qalin jabisay ama ay dhammaysay dugsigii sare oo labaduba ay kaalmo wanaagsan iyo natiijooyin wanaagsan keeneen ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyaan leeyahay ardayda ee waalidka waxaan kaga baxayaa tacabka aad gelisay iyo dadaalka aad soo gelisay dalka u aayaya adiga u aayaya naftiisa u aayaysa waxa lagu tabco waxa ugu qiimo badan baad ku tabacaysaa marka waa inaad ogaataa tacabka aad gelinaysaa inuu yahay tacab aan khasaarayn inuu yahay tacabkii ugu qiimaha badnaa waxaad ku tabacaysaa waxaa gabagabadii halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani maanta la sii sabootiyeeyey cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka saab degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.